الله أكبر الله أكبر الله أكبر. دور أهلين بينا أسكو شاكنا ربنا دانياروي ما أنت دقالك الدلكين نكسو عضو وطاريخ لفيرسان أيوة غارهان دقالك لغلجيرو خوارجتا الشباب إيا أرقاق حسادة لغلجيرو وطاريخ لفيرسان أيوة oo qormaysa way waxay u qormaysa dadka geesiyaasha qaranka ah ee idinka hadii hortiina fadhida ah iyo kuwa deegaanka wax u dirirka ah ee ayagana qayb ka ah dagaalka ayay ku kor u qormaysa ayay u qormaysa in al shabaab iyo khawarij la dirna diinteena sheegta maxaa yeelay أنت دار النعمة مالها مشان ما هنا الآن مساجد هي دميين دار النعمة أقول سكيس مساجد كي أي دميين أي قرحيين مسلمين تكود دكان هاينة وحي صدين عسى والدين أنا دكان إنه مساجد كهر استاجع عسى أوديله مساجد ده وقريه إلهي مؤمنين تانا عمرت قريه إلهي نود دميين مؤمنين تين ودين saas daraaddeed ah horta waxa waajib ah oo diintu ay nafartay inaan raggaasi la dagaalanno oo aan iska dhicinno oo muuminiinta iyo dalkeena iyo dad diintaba aan ka qabannaa way waxaan rabaa inaan aad idinkugu sheego walaalihii iyo saaxiibadii ku shahiiday cos weyne waxay ku dhinteen dagaal xaq ah oo ay diintu nafartay ku dhinteen وانا الشهيدين ادو الهي يرا هذا الجند الهي قلا يا ادو الهي يرا ديم كلاهي قف كستو او هلكان جوغ وا دمها ادي وحا لا اسكو دافا كليا وحا واي ان دمشده هورتيدا قف كيو نول انا لو تيرين ليسك دمشده ان لو تيرين ما هي لا نولش عاديغا وخي كبلاوتا قف كا ماركو عبسيد اسكا دافي كبلاوتا عبسيد ميل اسكا ديغو انغا ماركان شقده بلاابينو دد حكومه بلاابي wiilki dhashay waxa laga yaabaa dhalinyaro kamid inay joogaan waa qaan gaar macnaa 17 jirro 18 jirro waa macnaa marka xukunka ridayna aan bilaabayna cunugi dhashay maalka maanta qaan gaar waa macnaa waxaan u xukumeynaa qawaarijta waa ka tirsan tahay kaliya waxa ku cadaatay inaa ka tirsan tahay saas loo xukumeeyo macnaa kii inuu qof muslima dilay ee ku cadaatay inta dilnay aan qisaasno tirki geeyna macnaa wilina waa noola waana noolaanayna anaga iyo idinkaba أنتو إلهي نقر أجسدنا وانو الله هنا ساس درت هذا مركب وحان ربنا هرت إنا أرنت اللي ده هذا قفك إنه شك جلاء ودمه إيه وسمينا إن حق اللي سكت يقول قفك أسيق ونول عند ما شاء الله قترين قفك دنتي أو دجال كان كل نتواله بقى دينتي ناس شكت وحال ليباني كان خوارج تا أسوال الدرة يدلا وحاكلوا ليباني كان خوارج تا أسوال الدرة ييجي الدلا نوال ليباني وجنديا صعتبة دجال كمعنا تاس إن لو فهم الربا meesha aan joogno meel laga laabo kara maaha soomaaliya iyo dadkeena dagaalka aad qaadeen oo aad ku guuleysateen oo wax weyn aad ka bedesheen oo ilaa iyo meeshaad aragta gaarteen oo maanta meeshaan aad u joogtaan meel dib looga laabo karo oo la iska dhigi karo dagaalka waa la joojiyo maaha waxaa la rabaa oo aad waxaad doorateenna ah runtii in aad dagaalka sidiisi oo u socdo aad qaybna ka qaadataan dagaalka inuu socdo taliyaha sheegay farsamooyinka iyo wixii arrimaha ciidan ku saabsan ama haddii fasax tahay iyo haddii maxaa la yiraahdaa gurmad qalad galad tahay iyo taatikada ciidanka wixii ka qaldamo dhan cashar la barto waay dadan jibinna ma guuleystaan ba sideedaba fashilka wuxuu bilaaw u yahay inaad aad wareertaa oo aad u malaysaa inay dunida dhamaato waxay bilaaw u tahay inaad guuleysan doonto duu ilaahay yiraahdo waxaan rabnaa inaad dadkeena iyo diinteena meesha maanta ay ku taagan yihiin ma sii joogi karaan waxaa noo furan inaan guuleysano kaliyaha noo furan macnaa ima nasru wa ima shahaada ima wa ima ama waa guuleysanaynaa ama waa shahiidaynaa oo shuhadaan ahaynaa ilaahayga xaqa lagu caabudan keligiis masaajidiisa ku caabudaynaa anagoo xur ah oo nabad ah ama waa lagu shahiida oo dagaalka ساسا لو شهيد هدو إلى هير هدو وعن ربنا إن إذا يردو أب فهمان ما أنت ما لنتي لس إذي لها ما صاحب كاجا كل شهيدي وحكليه أقول أرجوك أرتاعنا قيل سامها وإن نكي
إبك وجيستو مساجد المسلمين تودي صاحب كانت دلي إن عدنا أو الدلاه هو لا دير رواي وحد جو تلي حجة إذا الحكم فدي واحد واحد ربعها مجرد تلي حجة إذا أنا حجوا أنا جي حجوا رئيس الوزارية هاد جو حاجة سو أنا بلحت تاجن وحابة أنا مدحيني هادو إلى هي رهدو دت كان مشان تاجن ركع عدل ومسؤولين دولتين حل إيه حول حمرة اللي جسوا تجي وحال سو هذا إن أنا دجال أو هذا دجال دت كان لش جا دجال كونه مد دينا يهي مد محلي رهدلك اللي جد دفاعي يهي mid khawaarijta iyo ilmaheenni iyo dadkeenni aan uga qaadeyno dhibaatooyinka ay ku hayaan u yahay qof madaxweynihii had halkaan halkaas u fadhiyay dagaalkii oo jaarid joogo oo dadka masuuliyiinta dhamaay joogan wax laga doono gadaal iyo wax amar laga raadiyo midna ma jiraan saas ay tahay qof kasta xaq uu leeyahay oo ama fasaxa ama maxay jiraa in la dhaqaaleeyo ah ama in la dhaawiciisa la daweeyo ah taliyaha ka hadlo arintaas inaan garab istaagnaa maanta uun maane darajooyin ciidan iyo xarag waa kasoo tagnay halkaan ani waa ku dhashay dadan ku dhalanay jooga oo halka u yimid inay idinko kala ahaa taagan inay rabaan inay dagaal socdo oo ka qayb qaataan rabaan waxaan loo ballanaa inaan khawaarij dhameyno allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar ilaaha weyn oo weyn oo weyn oo kaligiis aan caabudeyna aad u mahadsantihiin taliyaha talooyinkiisana lagu soconaa hadduu ilaahay yiraahdo qof walbana waxaan rabnaa aanta inuu iska iloobo gurigaaga dad ku noqoto qarxaan oo horeey xamar qarxaan kaaga horeey hay hadda ku noqoto saaxiibada hal dilaa meesha aan joogno waayo meesha xalka ah waxa xal ah inaan hor u sii socono oo aan iska dhicina kiya iska dhacno waxa xal ah inaan jannadi waa joognahay aan raadino annaga ka mudan jannada saaxiibadii dhintay oo shahiideen dagaal xaqay ku dhinteen jannayna gelayeen idinkii ilaahay allahu akbar allahu akbar allahu akbar